إن كستو ويدي وجودن بيسي مجالا دبور أما إي حرم تقبل كأوغل أي كسو بنانيين شلال كجاديد كنوعية دودة كردوان كواسو يوغيستي قصارة سوجيرا لما شاية لاوع يا وحما انتي شراهي وشيل جاري كدعي مثل كميدا حافظها كويا لما قال هذا بور اما كاسو يكون كوايين لبها بلوب كذي مركي جاري نوع الراحة ذا وقري حركة دنبكها قلي وحانا سيدوك لا انتا سورا عبا شيل كاسي جاري انا يقول لاو عمين لبقى فوق لي شيل كاسي يا انت بدن لو آني يا الى اي مسؤول كيهين تدك يو قاديد كوضا كواسون حرفة لير يولهين ودي دا قواردا يلو انت بدنا شلالك اي نقضان ميسون نق نقضا ويدي يقودن بيسين بورما وحايا حيد قوام اي كسوا بدنا ايان ترادا قواردا مركزتو اي برشاد هرمر سميسو اسلامان حان تاسنا دا تقصوا بطا مقالو ينكا وحا سورا قلا ان قواردا او يقو كميدا وحيا با هيدات كوي با هيهين ايقونا اي كردان شلالكونا وحايا نقونا ايا كوا ايقونا اسكا صوت دبا دعا تليها عينا كترابكا دا يقوال كاوغال oo warbaahintu wax ka weydiisay shilalka soo noqnoqda ayaa waxa uu baaq kama dambeysa u diray ganacsatada iyo gawaarida kareeya taliyaha oo arrimaha iyo arrimaha kale ka warramayeen hadaladiisii wax ka mid ahaa oo gaari yar oo garanta oo inay rawato intuu guri galay ay ku dhinteen laba caruur ah laba kalena ku dhaawacmeen gurigiina khasaare gaaray waxaan awoolan lahay ilaahay saqiiray haayeen kulli dambi ma lahayn ilaahay sabri iimaana kasiyo dadkii dhalay diyalka aan talabaad kiiskaasi markii uu dhacay kulli anagu hawsheedi yaanu ka qabsanay aan ninkii gaariga waday key kireeyay sida qeyr sharciiga uu kireeyay ku yiri damin banka ah oo taleefan buu ka soo hadlay lahaa ku uga soo saaray macalka 4 tiiba sharciigan saaka horgeeyno xabsiga dhaxay boorame iyo saacadana mid la hadlay ku jiraan aan waxaan qoraday kulli bulshadeenu baa in qeyr badan oo qeyr masuul ah ayaa ku jirta nimanka macdarada haysta ee magaalada Buurma ka shaqeeya labo macdar muujiyana waxa kala oodhani waxa la waxay doonaan inay sameeyaan bibriyaha dambe caadaysteen hadda ka hor qoraalo iyo gacanteeda ugu wada geeyay kuma dhaqmaan aan waxay ka kireeyeen caruur yar oo waalidkood ogeyn oo aan la isma lahayn ee baabuurti iskaga dhiibeen dadna waxa waxyaabaha aragtay dhacayaan kulli anagu kii waxaas oo kala sameeya gacantaan ku qabanayna sharciigan horgeynayna digniinna maanta halkan ayaan uga diraya hadii la yiraahdo kulliina dadal cusub iyo dardar cusub oo bahalaha wax lagaga qabanayo ayaan hadii la yiraahdo maalmahan wari doonaa oo bilaabi doonaa iminkana oo ku jirnaa oo aan hawsheedii gacantaan ku hayna kulli day wixii ilaahay riday qadara lama ceerin karo laakiin taxadirkeeda iyo inta awoodeeda waan dadaalin hadii la raaxo si kastaba ha ahaatee laanta taraafikada gobolka awga ayaa u muuqata ku kaalintoodii ay ku sugu lahaayeen shilalka gawaarida uu noqday ku hoos u dhac uu ka muuqdo walow loo baahan yahay in la dadargeliyo ilaalinta ammaanka dadka rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Buurama iyo guud ahaanba gobolada kale ee Soomaaliland waanu xikadiye تلفزيون كعالمي جي ستار بورما